حفلدان او لو قبتي ابال مرينتا ارددي كالمه هورا كاسو غالاي ترتنكا حفدينتا قرانكا كريمكا اي تجويدكا اي جمعيادا خيري اي الفرقان او اه ترتن سند لا او ماركي اوغو ريسا لغو قبتي ديگانادا غلمدو غارهان مغالادا عدادو ايا وحا كاسو قيب غالا وزيري حلبانا كاترسان مامولكا غلمدو مامولكا ديگمدا عدادو مدحضا اوغو ساريسا جمعيادا خيري اي الفرقان ارددي ترتنكا غشي اي والدون تودا يسيدو كلا قيبها كلا دون اي برشادا كوراقان مغالادا عدادو قدوميها ديگمدا عدادا فارح ديري ورسمه ايا جمعيادا الفرقان اوغم هاد علي دو قشدة إن مجال ذا عدد ودورتين قبشدة ترتن كقرآن ككريم ك. مع رواية جد من أنهم هاد علي جمعية الفرقان أو شو هو شيء إن هوشان صوب اللودو على إن عادي هذا يا أبو مهسته إن عدد ودورتان إن ترتن كقرآن كبقى وتربر كقول رئيسي وعمل رجين إن السنة ده سوسة أذن إن هالك كسي ودي دورتان gudoomiyaha jamciyada qeyriga ah ee al-furqaan sheekh abdunuur sugale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan tartamada quraanka kariimka inaan hal kelmo iraahdo ardaydi iyo waalidiintii ka qayb qaadatay musaabaqadan koo waxaan rabaa inaan iraahdo sida hore loo sheegay cid kasto ka qayb qaadatay way guuleysatay musaabaqadan iyo tartanka walaalayaal sababtu waxay tahay kalaam allah ayaa lagu tartamay aqriskii iyo juhdigii lagu bixiyey ilaahay agtiisay kaaga xisaabanta qof marka niyad jab ama ay ku keenaysa inuusa kaalinta koobaad gelin ama kaalinba uusa gelinu inaysa jirinaan rabna oo waalidka sida hore loogu dardaarmay ay ilmaha ku dhiiri geliyaan sanadkaana insha allahu tacaala gelaysa meel fiicanna waa ka tegi doonta aadan u xoojinayo qodobkaas in la wada guuleystay qof kastoo ka qayb qaatay wasiirka diinta iyo qafta galmudug iyo sidoo kale to wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka galmudug oo xafladani ka hadlay ayaa u mahadceliyay jamciyadda qeyriga al-furqaan waxayna baraarujiyeen qabashada tartamada caynkan oo kale taa Allah sanadka dambe laakiin waxaan rajaynayaa in aan mid weyn oo aan kulligeen aan wada jamacnahay oo aysan aan wax qoran gaar nooga hadlaysa aysan jirin inaan qabanno waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo muassasada khayriga ah ee al-furqaan oo munaasabadan kasoo shaqeysay oo quraanka ilaahay weynaysay oo isku xirka intaas leeg samaysay aad ayaan ugu mahadcelinayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka aakhiraha idin saaro dugsiyada waxaan rabnaa quraanka inay ilmu u soo xiisaan ugu dambeyn gudoomiyaha degmada cadaado wasiirada heer galmudug iyo maamulka sare ee jamciyadda qeyriga al-furqaan ayaa si wada jir ah abaalmarino u gudoonsiiyay 20-ka arday ee ugu sareysay tartanka qur'aanka kariimka ah oo 4 qaybood lagu tartamay gaar ahaan waxa ay gaari gudoonsiiyeen caayisho cali diirsho oo ah gabadha kaalinta koowaad ka gashay 30-ka juus ee qur'aanka kariimka bismillaah ilaahay ayaa mahadiska leh heerkan isii gaarsiiyay marka wad ilaahay mahad iska leh marka labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii u soo dadaashay iyo waalidiintii marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa jamciyadda khayrka ee al-furqaan oo khaasatan si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha jamciyadda shacab dunuur xuseen haashi gudoomiyaha xigeenka shaqiisa cali jaamac waxaan kale u mahadcelinayaa madaxweynaha galmud axmed cabdikaariye oo asaguna kaalinkii ka qaatay oo baabuurka asagu iibiyey waxaan kale u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada gudoomiye faarax deeriye jeelaani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada cadaado